أبوان عثمان أحمد محمد أو كمدة سياسيين تواوين السومالي لان ومقالة برعي حرمتها قبل كاتوغدير ورئيسي غارة كسيني تلفشن كساحن وحو مركي وقوه الرئيسي كعلي خلاف دوان سوكا لدح قلي حبنا كمدة كوميشن كدورشوين كقران كسومالي لان وشيغيني قبي هام بحلكي كقادين قدوميهو دي تاسو قدوميها حلكا لقا قادين وشيغيني شرع دارتا هاي وحانو يري أنقوار انتا وحانو أركا ان خلاف فرلي او مقالنسا كوميشن كسوف وصاري وحانو أركا شرع دارو xilli lagu soo beegay markaan aan eegana xilligi doorashooyinku ay taagnaayeenaysi ururada siyaasadda la furay ee magaranaysa doorashooyinki dabada isku hayay ay magaranaysa ay soo bilaameen in commissionkii qaranka ee waayar gaaha meesha ay ka baxaan waxaan u arkaa arintaas arin aad u khaldan baan u arkaa sharci darraan u arkaa waxaan u arkaa arin lagu culyaaminayo qarankan u arkaa marka waxaan leeyahay arintaas alaale sidii wax looga qaban karo laga qabto commissionka waayar gaaha ee qaranka magaranaysa ay u soo shaqeeyay ee doorashooyinka hore qabtay laga maarmi maayo baan qabaa marka waxa leeyahay in commissionka arinta wax laga qabto gudoomiyaha commissionkana waxaan taageersanahay anigu in la soo celiyo oo joogo waxa lagu bedelnaa sharci darrada abwaan cismaan axmed maxamed ku jaray oo hadalkiisa sii wataa waxa uu soo dhaweeyay urur siyaasadeedka barwaaqo oo u dhawaan magaalada hargeysa caasimadda jamhuuriyadda somaliland kaga dhawaaqay dr maxamed cabdi gaboose بسم الله الرحمن الرحيم ورنتا محمد عبد القبوسي ونصور شقيني وسير كداخل مركي وها وزير دان كور شقينيني مركي دم بقى وفري وركي وما دنا دت كي جور هي الشقيبة كم دها أقوم في عم بان رولي هاي رنتي ده فرصة سياسة دو ومرك عيكو مغطي وشانس كيدو مغرو محمد عبد القبوسي نوانو وين وقرم كوبان يا وسياسية أقوية هنا روق عضايا SNMT هاي ومشاهدها een ragii qaranka dadbada u taageen oo kamid ahaa wasiirki daaxiliga ee dawladdiina ciqaal buu ahaa een wasiirki arrimaha gudaha ee dawladda Islaamiga uu ahaa een in badan buu qarankan u soo shaqeeyay waana inuu qalmar runtii in la doorto ayaan anagu arkaa een furista ururkiisan barwaaqana way soo dhaweynayaan anagu qaranka Soomaaliland wax leeyahay ninka odayga waa u qalmaa in la doorto hal doorto ayaan leeyahay anagu de wad ogtahay een urban ku dhawaaqay een nin kasto oo de urur siyaasadeed furana duu soo dhaweynaya sababtu wax weeyaan de qolada imika joogtay ee xisbiyada fadhida iyaga laftirkooda furista ururada umay ku yimaadeen oo soo sharci ah ayay ku yimaadeen een imikana furista ururada deen ka biyadiidan ma ahay way ni soo dhaweeyaan runa way soo dhaweynaya maxamed cabdi gaboosana waa inuu qalmay in la soo dhaweeyo oo qarankan madaxweyne ka noqdo gabagabadii abwaan cismaan axmed maxamed ku jaray waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi ugu baaqay inuu xabsiga ka sii daayo saxafiyiin dhowaan somaliland lagu xidhay waxaana uu fariin adag u diray siyaasiyiin uu sheegay inay dabada ka riixayaan in jeelka lagu sii hayo saxafiyiintaasi de horta qof kasta oo bini aadan ah khalad uu ka dhici karaa een saxafiyiintuna bini aadankii ka mid yihiin oo khalad uu ka dhici karaa maalintii dhaweyto arrintii ka dhacday jeelka cid kasta oo de sidii ay uga hadleen waxaan u arkayay de si khaldan tahay baan u arkayay laakiin de bini aadamkii ka mid yihiin bini aadamkana khalad uu ka dhacaa had iyo goorna saxafiyiintu de markay khaladka galaan uma hayn la arkay marka kale ay qaranka u halgamayaan ee ay madaxda qaranka ee xukuumadda iyo kuwa kaleba ay wareysanayaan ee ay qaranka buunbuuninayaan ay kor u qaadayaan ay sumcadiisa dhisayaan de in loo eego weeyaan laakiin si hadii aad marba indhaha hortooda waxa jooga aad aragto mushkiladeeda ay leedahay marba wixii markaa ku horyaala uun aad ku go'aan qaadato marka wax leeyahay saxafiyiinta way khaldameen laakiin waxa leeyahay khaladkoodu de waa bini aadan way khaldami karaan waa in loo dhaafaa de mar iyo laba iyo saddex iyo afarba waa in loo dhaafaa khaladkooda marka wax leeyahay siyaasiyiin waxa jirtay de aan arkay iyagoo ka hadlaya waliba kuwii iyagoo bilaa xigmada ay buunbuunin jireen ee ay kor u qaadi jireen codkooda ayaa de ka mid ahaa marka waxaan leeyahay waxba yaan lagu xoogsanin saxafiyiinta madaxweynaha qarankana waxaanu ku codsanaynaa inuu sii daayo saxafiyiinta isaga oo u eegaya inay khaldami karaan waa bini aadan yihiin waxaan leenahay saxafiyiinta la soo daayo way khaldami karaan waa bini aadan khaladkuna waa dhacaayo cid walba khaladku waa ka dhacaa marka waxaan leenahay madaxweynaha qaranka saxafiyiinta maanta madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaad saamaxdo oo aad soo deyso oo aad xorriyadooda soo celiso ayaanu leenahay madaxweynaha qaranka codsigaas aan u dirayaa siyaasiyiintii magaranaysa ku yara taagtaagsanayana waxaan leeyahay waa de rag badan oo waxaan arkay ku taagtaagsanaya dee saxafiyiinta bagaa loo xidhay leh saxafiyiintu qaranka dee waana khaldami karaan
وأنا أول جيمي شرين مركا وحلا ياي رجب وليبا ما أنت حرن قارك مدا سيدي أيوب بمبوني شرين أنا قمر كان دولة دم عارضو ده رجب بدن بقى يجوا رومين شريو كم مدا رجع ما أنت قرن ساعة إن الحد حري اللي بتشوك سنيو مركا وحلا ياي تشتري تمرك يدين أمانة يين أي وركي نكر قاديين يعني عيب كا يدين مرينين مركا بدي واحد واركي سيرني سحييني تمان تهدي خدمين ما هاي نكوتك تاكستان مركا مدحونا وحلا مر لبعض مدحونا وحنا قاعد سلم إن تسيدي سوسحفين تا والحدود دي سعلس كمال الحاج عبد الرحمن وركا تلفيشن كسهن مقالة ضبرعوب.